qodobka koobaad waxa weeyaan in ummadda aan u sheegno inay dalka abaartii ka jirtay sii xoogaysatay oo ay gaadhay heer meelaha qaar gaajo ay dadka cunto yaraan aad iyo aad u badan xoolihii oo calaf iyo waxay gooyaan baan haysan meelaha qaarna ay dhimanayaan xoolihii biyihii oo dee waa garanka samayn haddii roob la waayo dee biyo la'aan baa ku xigta oo dhulka qaar biyihii biyo dhaamiskii ka socdo oo labadii bilood ee u dambeeyeyba uu ka socday gaar ahaan gobollada bariga hawsii badnaadaane iyo weliba nafaqadarrada oo dhinaca caafimaadka ah oo dadka yaryarii dadka waayeelkaaba aada ugu soo badanaysa sida awadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus sida awadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland culimmo ganacsato waayeel shacab horta markii hore inay ogaadaan in xaaladda culus aynu ku jirno mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horeyso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa cid walba lahaa inay dee waxay waxtar ahayd dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanaysay oo ku howlanayd way jiraan dhinaca xoolaha oo dhimanaya maalin dhaweeyd soo ilaa wiigan 3,250 tiim oo dhakhaatiir caafimaadaba dalka oo dhan loo kala diray sidii xoolaha u soo dhaweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan waana ku maqan yihiin weli biyaha waxaanu kaloo imika ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeednay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in degdeg gurmad loola soo gaadho annaguna imika aanu si 2 saacadood halka ku doodaynay si gurmadka iyagana qaybtoodii uga qayb qaadan lahaayeen marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey 2 milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac intaa kuma dhammaan doonto haddii ala ka dhigo shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maahay ceelasha la qodayo ee arkaysaan miisaaniyadda qaranka laga qodayo qaar badan oo ka mid ah xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya taas waa tii dowladda waxaa loo baahan yahay markaa dadka ganacsatada ah iyo ummadda reer Somaliland-ba dabad iyo guda meel ay joogaanba inay u soo jeestaan oo nafta ay u huraan ummadda baahida iyo abaartu ay haysay reer Somaliland meel walba jooga u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena